ومالن تاريخي اه مركي وهو رئيسي بس هو مالك قاعد يجرين هذا هو مركي وهو رئيسي بانجاي هاي بارلمان كصومالية صومالي وكم من ناد برشيد باريك افريكا قدومي بارلمان كصومالي حفريستو وبارلمان كصومالي بوغضو ايضا صومالي فرم كتهي برشيد باريك افريكا قدومي هامر قاعدين هاي سودوغو وحاد جوجا دل كاقي لبات أديب أم وذن مثل يا دمان برشيد باريكا أفريقيا بارمان كودي بارمان كصومالي من ركن مدي هاي بارمان المثل يسو وانكسو دوين يا سدا مارت تيلو كون تي صوماليا ويحي لصومالي مدد دير دل كان صوماليا دبات دير صومالي الحمد لله ما انتو حال به كرا وحا أكساري دقلناشو إيا الدولة لما maalkay inkastoo waxyaalo yar yar aqalgar wali dadku baaqay meelaha qaarkood ku yihiin laakiin isbeddel badan baa ku jira ee bulshada Soomaaliyeed waa dad firfircoon waxaan runtii aad ugu kalsoonahay kamana noqoshada Soomaaliya ee kamana noqotay bulshada Bariga Afrika in maalkay ummadda Soomaaliyeed ayaa ka faa'iideysan doonto bulshooyinka Bariga Afrika ee naftirkeeda faa'iido weyn ku soo kordhin doona waan rajaynaynaa inta badan hadalka adiga ku siin doona waxaan diyaar u nahay anigu oo ku niyadsan oo ku faraxsan kama noqoshada baarlamaanka Bariga Afrika inaan kama noqon aan aad ugu faraxsanahay waan kaaga mahadcelinaynaa maarta adiga waftigaan inaan soo boogataan waan daraad markii ugu horeysay waftiga aniga meesha tageen sidii diirmeeyday madaxda baarlamaanka Afrika anoo soo dhaweeyday لكن waa ogihiin baarlamaanka ee uu ogyahay bulshada Soomaaliyeed waa ogtahay yaani wanaag aan ugu soo dhaweeyseen haddana waxaan ku leenahay soo dhawow waxaan diyaar u nahay inaan dhageysano yaani khudbadaadi adiga oo loo wada fariin aad ka socoto baarlamaanka bulshada Bariga Afrika ee guddoomiye u tahay fariimahaas adiga waxaan baarsan waa ka dhageysan doonaa runtii waxaan diyaar u nahay in maartay yani xumihii lanaga sugaayay in diyaar garowga inaan ballaawno anigoo maantana maartay aan dardaas ugu dambeysa aan kala qaadan doono markii dambe oo waski ka socdano imaanahayo anaga oo xumihii mesela ay soomaaliyaan baarlamaanka ku biireen inay noqon doonto aan rajaynayna aad iyo aad baan maartay ku soo dhaweynayna hadalka intii soo adigaan ku sameynayna guddoomiye ku soo dhawo aad iyo aad u mahadsantihiin ilmaan sharafteena waxaan leenahay soo dhaweeya guddoomiyaha dareen weyn ku soo dhaweeya inbaaru mahadsan internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah